qadiyadan mudayr kadib amase waxaad qadiyada dhexdeeda ku ogaan doontaa oo ra'yigiina la rabaa in qoftaan la dulmiyay iyo inaan la dulminin sababtoo ah ayada hadda qadiyadan waxaa kasoo wareegatay soddon sano ayaa kasoo wareegatay. Saaxiibteena marka qadiyadan ka dambeyso waxay taagantahay 30-kaas sano aniga beri ayaan ahay, dad badan oo u doodayana waa la arkay, especially waqtiyadan dambe oo dee social media-hu oo jiro. So ma daawada waxaa idin karaba qadiyada markaan dhageysano kadib, maadaama idinka dhageystayaal aad tihiin, bara'yigiina commentiga ku reebo qoftaan ma la dulmiyey mise ayadaa wax dulmiso beenley waaye. Maanta intiin ka dhaceena halkaas iyo meeshiina looga bartay America. Soo kara diyaaradda, let's go. Due to the amount of coverage, they were refused. Whether she had a part in this or not, Pam Smart had no chance at all. The Pamela Smart murder trial dominated the media for many months, and when it was over, Pam was convicted for coaxing her teenage lover and his two friends to murder her 24-year-old husband. Planned the murder of your husband? No, I did not. Did you know it was going to happen? No, I did not. Did you want him hurt? No. What happened to Greg is the most horrible thing I've ever gone through in my life. And I'm still hungry. Dilkan oo gurigaasi eeriyadaas ka dhacay waxaa ka dambeysa ninka la dilay xaaskiisa waxayna u soo dirtay boyfriendkeeda. Yani can you imagine qofkan lama garanayo qofku yahay ilaa maantada. Yani waxaan kuulay zamankaas horumar ma jiro, waxaa ka mid ah maanta kale haddaad boolis waxdidood information siisi booliisku adoo la hadlaysado locationkaaga arki karaa uma dhuumin kartid, ilaaho meel derbi haddaa ka wacday xataa islamarkaasba locationkaaga helaya. Laakiin zamankaasi location iyo Google Map iyo waxaas yaa yaqaanay. Anyway, markii la daba galay ee lagu yiri yaawa ay boyfriendka aad leedahay waxaana soo gaaray information ah inaad adigu dilka odayaaga aad ka dambeysid boyfriend aad leedahay, waxay tiri yes aniga boyfriend waa leehay laakiin ani odayaaga dilkiisa kama dambeynin. Yaawa ay baa lagu yiri boyfriendkaaga saaxiibkeen Pelly asagoo maalinkii jaamacadda jooga la soo laalaadiyey interview ayaa la gashaday. Waxa uu laga ogaaday inuu laba kale oo laba wiil oo kale oo best friend ay yihiin, labadii wiil ee idin sheegay doomiga isla deganaayeen jaamacadda, wiilka oo walaalo camalna ay ahaayeen ayagana waa la soo qabtay. Bilowgii way aamusay xilada anaga waxaan waxba kama ogin. Pelly oo wiilka macalimada isjeclaayeen wuxuu yiri yes aniga macalimadeeda waa jeclaay, xiriin uu naga dhexeeyay, laakiin aniga odaygeeda dilka loo geystay iyo afaarahaas wax aan ku ogahay bataatan ma jirto. Yacni indhuu cara ku shubtay. Kadib waxaa dhacday, waxaa la sii ogaaday in Cecilia oo secretary-da Pamela ay yihiin best friend. Cecilia lasoo qabtay, waxaa lagu yiri adigana waa laga shakisan yahay maadaama mudiiradaada laga shakisan, adina waa laga shakisan yahay. So haddii aad waxaan dilkan wax ku ogtahay oodna caawisid laguma xukminaayo. Saa marar badan idiin sheegay, qofku markuu saasoo kale dembi u galo haddii oo de booliisku ay information ka rabaan wuu la diil garayn karaa, wuxuu dhihi karaa information ka rabtaan waa idin siinaa laakiin xukunka iga khafiifiya miseba hay xukminina. Marka booliisku hadduu daliil kaafi haysanin way ku qasbaynayaan qofka la diil garayaan. Laba mid, in xukunka dhanba laga dhaafo oo la wareysa kadib la sii daayo waa option 1. Option 2-na waxa weeyaan in qofka information ka rabaan ay ka qaataan, tusaale oo kale qofkan wixii lagu dilay materialkii loo isticmaal ama mindi ama bastoolad ama maidka kale haddii la weysan yahay qofka haddii la rabo inuu sheego, yani diilkaasoo kale lala gala. Okay, Cecilia marka waxay la gashay booliska ay ku tiri information ka rabtaan dhan waa idin siinaya laakiin ima xukminaysaan, haddaad i xukminaysaan haddaba wax miidin sheegaya ani oo xaqa waxaan isticmaalaya aamusnaanta. Okay, xaqa aamusnaanta inay isweydiinaysaa dhici kartaa waa idin koobaa. Xaqa aamusnaanta waxa weeyaan qofka haddii aad eedaysana tahay
oo lagu geliyo qolka interviewga waxaad xaq u leedahay inaad ka aamustid ood hadli weydid. Yacni laguguma qasbi karo, gacana laguma qaadi karo, lagumana force garayn karo inaad hadasho. Waxaad dhihi kartaa lawyerkayga la-aantiisa ma halay lawyer ha qabsana. Lawyerku markaasi haddii lawyer adoo leh interview lagaa qaado, adi waxaad lawyerka u sheegtid lagu lawyerku ayaga u sheega oo weliba dee adiga maslaxadaada ku jirto. Lawyerku marka wuxuu idin dhexeyna adiga dowladda, dowladda adi hal su-aal kuma weydiinayso lawyerkay la hadlaysaa. I hope inaa idin ku aaway hadalka. Cecilia marka xaqaasi isticmaashay waxaa loo sameeyey marka Cecilia oo lagu xiray wax oo codka duuba, microphone codka duuba ayaa lagu xiray. Waxaa lagu yiri saaxiibta balanso normal iska dhig, u tag eena soo wareyso. Hayay tiri iyadoo xaqaas isticmaalaysa maadaama ay dilka wax ku ogeyd. Waxay la ballantay Pamela, Pamela ayay u tagtay guriga, weliba Pamela ugu tagtay ninkeeda isku qabeen. Waxay ku tiri hayay iyo warano se waxu jiraan interviewga maxaa lagu yiro maxay. Markaasaa Pamela ayaa waxaan ku dadaala clipkaas asoo kooban sakana yar inaa idin soo dhigo daliil ahaan. Anyway, Pamela waxay ku tiri war aniga wax ma kuu sheegayay, waxaan ka cabsanayaa bay ku tiri inay booliisku na maqlayaan ama ay adiga aad cudba iga duubanaysid. Oh, aniga cudma kaa duubanay. Anyway, ku tiri Pamela dhahaysaya naagtii la qabay aad dhahayso. Anyway, ku tiri haddii booliisku ay ku weydiiyaan ay ku yidhaahdaan wax maa ku ogtahay arrinkan, waxaad ugu jawaabaysaa maya. Number one. Number two, haddii ay ku yidhaahdeen Pamela ma dilkan geysatay ama waxmay ku ogeyd haddii lagu yidhaahdane, ayadana waxaad odhanaysaa maya. Haddii aad haad tidhaahdid ogow adigana jidkan annaga marno uunbaad mari doontaa, maadaama adigana eedaysanaad noqonaysaa oo dilkan maadaamaad wax ku ogeyd. Yacni waa la handadooya saaxiibteen. Markii codkaas la helay kadib ayaa saddexdii wiil loo shiday codkii. Waxay ogaadeen inay wax ka bedeli karaynin. Wiilashii marka way qirteen. Waxaa ugu horreeya qirta weliba boyfriendkii Pamela, wiilkii yaraaye Pelly. Pelly wuxuu sheegay, wuxuu yiri aniga gabadhaan waa jeclaaday, ayadna soo kale yacni waa lay qabaay wareya igala xadaydhii laheed. Uu yiri aniga ma qasbi lahayn, laakiin waxaan u fahmay oyna tahay xaqiiqada. Wuu yiri inay ayadaba xiriirka aan samaynayno ay raalli ka ahayd, ay okay ku ahayd. Weliba wuxuu sheegay Pelly xiriirka naga dhexeeyey ma aheen, uu yiri xiriir oo ma aragtay dee waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku xiisay ma aan ilaa iyo Google ayaan wadaagnay, yacni Google Dhaafay il aan wada samaynu ka wada xasbiyallah. Anyway, wuxuuna yiri ayada aniga igu qalqaalisay, dilka ayada qorsheysay, bastoolada ayadaa noo soo gaday buu yiri. Oo wiilka lagu dilay odaygeeda lagu dilaya, bastooladii odaygeeda lagu dilaya ayadaa keensatay, cuudu billah plaanka ayadaa degtay buu yiri. Pamela markii wiilashii saas ay u qirteen ayagana ay dee dabcan eedaynta ayada saareen, ay yidhaahdeen ayadaa ka dambeysa, ayadaa ugu qalqaalisa, ayadaa yeeshay saaxiibteen. Pamela waxaa la soo qabtay 3 August 1999, yacni 3 bilood kadib ayaa la soo qabtay. Subax ayadoo jaamacadda joogto shaqeynaysa ayay booliisku u tageen. Waxay ku yidhaahdeen maanta laba akhbaaraan ku wadnahay. Koo waxaa lagu yidhi qofkii odaygaaga dilay waa la soo helay, haye. Number two, warka labaadeen ku heyna waxay tahay adigana inaad tahay eedaysane. Jaamacaddii dhexdeeda saaxiibteen inta garbaduub loo xiray, yacni gacmaha bahalada oo booliisku dadka kaga xiraan lagaga xiray, la soo watay. Dabcan waqti xaadirkaasaa lagu leeyay 1999, de TV-yada iyo joornaalada jireen. Pamela qadiyadeedu all United States ayaa qabsatay. Qof hadii u jira lacala Soomaalidu waa ka xanaaqnaa da'de, lacala qof 1999 caqli lahaa oo America joogay oo qadiyadan arkay. Hadduu jiro qaybta commentiga nugula wadaag hodanay waa arkay qadiyada berigaasna TV-gan ka arkayna soo dheh ee ma ahan da'da muugta nimcadu Ilaahay siiya waaye dadke ilaa cimri dheeran ka barina yaa rab. Anyway, dadkii marka eriyadaas deganaa Florida waxay sameeyeen banaanbax, pressure la saaray laamihii amniga in naagtan lagu xukumiyo xukun qof bini aadana lagu xukumiyo kii ugu darnaa, ayagoo sabab uga dhigaayo maadaama ay ayada oo yacni waxay sabab uga dhigeen waa arday asaga waana wiil yar oo dee yacni loori laatin jir way ka weyntahay dabcan.
waxay ka qaadatay caqliga ayadaa piush garaysay ayadaa yeeshay adi eedii oran saaxiibteen Pamela ayaa laga saaray eeda. Dabcan labadii wiil kale iyo dee saaxiibkeedii horena waa ku markaati fureen oo xidhaadeen ayada ayaa na push garaysay. Waxaa kaloo sheegeen markii ay dilka geysteen intaysan guriga imaanin ka hor, yacni Firiya markay ayagu odaygeeda soo dileen ay ka soo laabteen ayadana intay guriga imaaminin, dhexda ayaa lagu kulmay saddexdii wiilbo 500 oo cash dollar USA dollar eh ayay farta ka saartay. Yacni calaa wiilkii markay odaygeedii dileen ay soo laabteen ayadna intay guriga imaanin ka hor, dhexda lagu kulmay 500 oo dollar oo cash eh ayay siisay. Ku tiri waa abaalmarintiina 500. Pelina waxay igu tiri wiil intay daanka iga shumisay waa ku jeclahay waana ishelnay ee uga, yacni waa ishananay waay ma fahanteen inda adeeg. Anyway, wuxuu kaloo sheegay in Pamela ayada ay rabtay in odaygeeda la dilo. Okay, saaxiibteen maxkamadda markii la soo fadhiisiyey waxaa lagu yiri maxaa kugu kalifaya in odaygaada dee aad dhahdid hal ii dilo oo waa awoodeyna iska furtid. Waxaa la ogaaday Greg Smart odaygii la dilay ee Pamela qabay maskiinka inuu ku jiray life insurance. Gaaladan waa habaaran yihiin, waa ishalaageen, bala idin dhibsatay maxaa life insurancekan ku intixaamay. Inuu life insurance ku jiray ayaa la ogaaday. Life insurancekaas asoo ku jira haddii ay isfuraan Firiya, haddii ay isfuraan maanta, hadday isfuraan uu beri dhinto, life insurancekaas xaq uma lahan. Laakiin asoo qaba hadduu dhinto ama ha la dilo ama ha dhinto iskiisa u dhinto ama jarha ka dhaco, anyway hayagoo isqaba hadduu dhinto lacagtaas xaq ayay u yeelanaysaa. Saaxiibteen waxayna tiri oo kale waxaan yacni u amray in odaygeyga yacni looga taqaluso sababta koowaad waxay tahay life insurancekaas, number two-ne ma rabin bay tiri inaan luusgareeyo eygeyga, yacni dooga guriga uu jooga eyga ayaa eyga dooga eh, yacni ayaabantahay soo ma anigu wallahi markii ku saasaa u yaabay. Yacni odayaaga dil saddex wiil halaag oo jeelashaha lagu shubo ayagoo shabaab oo jaamacada dhiganaya, it's okay for you, laakiin inaa ay weysid ani lacagta okay waayo, qofku damc waa gali karaa, sheydaan iyo naftaa walaale, laakiin ay inaa ay luusgareyso maa qof bani aadan u dili kartaa, acuudu billaah. Saaxiibteen waxay tiri lacagtani inaa helaa rabay wiilka yarna isku feereeyo, eygeygana inaan luusgareeya ma rabin. Haddaan iska fura bay tiri eyga maadaama asaga soo ka soo qaaday meelaha eyga laga soo qaado, asaga damaanada qaaday, ina laga ceshtaa ka baqaayo bay tiri. Aniguna eygan waa jeclahay, ma ka maarmi kari, laantiis ma noolaan kari, ay bilaahi adduunyo joogi see rabtaa. Waxaan arkaa le naaga dhaho ninkayga laantiis ma noolaan kari oo ragooda jecel, normal waa inaag inay ninkeeda jeclaat, aniba marxuunka waa jecla, waana jeclahay stiil, waana jeclaan doonaa. Oo ceema naagtu inay ninkeeda jecel. Hadda tusaale kale, hadda ani awal marxuunkii doona waxaan dhihi jiray waa jeclahay, yacni inaan luusgareeyo zawjkayga marabi waa jeclahay. Naag walba la qabo oo daniin wanaagsan ilaahay ku soo aadiyey 100% waxaan hubaa inay ninkeeda jeceshahay. Okay, awlaadeedoo kale hadda maanta awlaada ii joogta mo asagii ilaaha qaatay, awlaadeeda waa jeclay inaan luusgareeyo marabi. Maal oo kale inaan luusgareeyo marabi haddaan maal haysto, taa waxyaabahaasoo kale waa normal family, laakiin ey yudhiigu igu karinay basug. Anyway, saaxiibteen waxay tiri waxaa lagu yidhi haddaba wiilashaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi sideed guriga ku gasheen. Wuxuu yiri subaxnimadii inta aysan guriga markuu odaygeeda baxay kadib, ayadana intay shaqada tegin guriga back door-ka oo iridda gadaal ayay noo furtay buu yidhi. Si yacni guriga yacni se wuxuu dhaceen idiin soo kooba. Wuxuu yiri subaxnimadii intaysan shaqo tegin iridda hore, guryuhu laba iriday qabaan America Europe-taanba waa qabaan, iridda hore mahayna iridda gadaal ee back door-ka ayay furtay buu yidhi. Markay baxday kadib anaga back door-kii aan ka soo galnay buu yidhi guriga, gurigii oo dhan ayaan qasnay, oo waa ka sawirada saa ujeediin oo qasnadihii jiijiidyada maaldhaha meeshan oo alaabada la dhidhigo la wada furay, dharkii la gediyey, yacni
waxaan rabnay buu yidhi qadiyadda oo ayadaaba fikirka laheede inaan loo ekeysiiyo dil xatooyonimo ku imaatay oo ahayn dil ula kac ah. Wuxuu yiri marka guriga waxaan ka dhignay buu yidhi sidii guri la xaday oo kale ayaan ka dhignay buu yidhi guriga oo dhan baan qasnay waa iska baxnay buu yidhi backdoorkiina sidii uu ninku u dareemin waa celinay buu laakiin jug masiinu iskama xirin uu yiri waa iska baxnay waa iska soo baashaalay maalinkii suuqa wax ka cunay buu yidhi duurkeenaasa ku jamko saacadu shaqada ka imaanayo saacadu guriga imaanayo xaaskiisa noo soo sheegtay bay yidhaahdeen. Waxaa dhacday bay yidhaahdeen markuu saacaddu shaqada kasoo baxayaba annaga eriyaadan ka dhoweyn uu yidhi waa dhuudhuumanay waxaan rabnay buu yidhi inaan parkingkaba ku dilno kadib haddana waan fekno xasnili buu yidhi parkinka waanayla maqli gudaha guriga ha u galo. Guriga markuu soo galay saaxiibkeen wuxuu arkay de gurigiio qasan raggaana already backdoorkeyba kasoo galeen fadhigu asaga marka gurigooda lasoo galo fadhigaa loosoo hormaraay backdoorka iyo jikadana waa isku furan yihiin ana iyaguna jikadayba ugu dhuumanay ninka. Abeenu jikada dhinaceeda soo aadayba bastooladii ayay ku qabteen markaasa waxay ku yidhaahdeen dib u durwareya dib nooga durga dib u durka markaasu maxaa rabtaan qaata waxaa rabtaan markaasu ku yidhaahdeen lacag ma rabnay faraantida gacantaada ku jirno marriagka oo faraantida marka laisguursado laysku geliya noo daawaday faraantidaana rabaabuu ku yidhi peli peliyaa markaas dilay ninkayaa wiilkii macalimadiisa jeclaaba macalimadiisu jecel odaygeeda dilaayo wuxuu ku yidhi faraantida isii Greg Smart marka maskiin daacad u ahaay ninkala hadduu wax ogaan lahaa uuba u tuuri lahaabe wuxuu ku yiri ma idin siinay haddaa idin siiya buu ku yidhi xaaskayga wuu idili wuu idili miyaamise waa waxba igu garaaci buu ka waday arono somehow markuuna diiday isla markiiba waan ku dhufanay buu yidhi hal xabaleyba madaxa looga dhuftay xabadiyaada qaarejisay maskiinka. Waxaa kaloo sheegay Pelly dilkan ka hor inay laba jeer oo kale isku dayeen inay dilaan laakiin Pelly oo cabsaday wiilka raaxay macalimadiisa jecel uu cabsaday markuu markii koowaad cabsaday way barbariday mar labaadka haddana markuu cabsado ku yidhaan waa baqaaya ma samayn kari ayay ku tiri haddaa ay jeceshahay oo rabtid xiriirkeenu inuu sii socdo soo dil haddaa soo dili weydid dambeeto ma ila hadli kartid mana kulmeeno xiriirkeenan saas ugu go-aya. Peli marka wiilkeera maskiinka wuxuu maxkamadda ka sheegay waan jeclaa buu yidhi inaan luusgareeyana ma rabin saasaan u sameymaayn an ninkaas xumaan iyo inaan dilo iyo dee dil oo kas ah oo xumaan ah igamay ahayn yidhi just inaan ayada luusgareeyo ma rabin. Anyway maxkamaddu waxay xukunkeeda ku dhawaaqday 1991 bishii sagaalaad toddobadeedii ayaa xukunka lagu xukumiyey la saddexdii wiil waxaa lagu xukumiyey 12 sano oo jeel ah waa yartay ma daawada walaah waa yartay ilaa barunta jeceel. Saaxiibteen Pamela oo odaygeeda in la dilo ka dambeysay waxaa lagu xukumiyey jeel abadi nolosheeda inta ka dhiman inay jeelkaas ku jirto oy ku dhammaysato. Cecilia kuseerta gabadhii codka ka duubayso sekretarida u ahayd ayada maadaama oreri ay laamaha amniga ay diil la gashay lama xukuminin oo de diilkaaba ahaa inay xaabiso oo layska daayo. Sidii ayaa wiilashii lagu xukumiyey 12 sanado waxayna kasoo baxeen 2003 bilowgeedii ayay jeelka kasoo baxeen. Hadda de already jaamacadoogii life ku qaarkood waaba guursadeen. Saaxiibteen Pamela 2006 ayaa rafcan qaadatay waxay tiri aniga waa lay dulmiyay beri baan ahay wiilkaan eray Pelly asaga iga dabuureega asaga ijecla asaga iraaraasa naagti shalay qiratay maba ahaya asaga iraaraadsanay shalay tol waxaa u qirtay inaan anigu ra'yigaasaan ka dambeeyana pressure la isaaray ahayd oo mudaaharaadkii waxaa plan the murder of your husband. No, I did not. Did you know it was going to happen? No, I did not. Did you want him hurt? No. What happened to Greg is the most horrible thing I've ever gone through in my life. And I'm still haunted. Sakilifi, laakin aniga bari baan ahay. Rafcaankii qaadatay 2006-kii waa laga diiday. Haddana 2020-kii ayay rafcaan qaadatay. Haddana waa laga diiday.
hadaba adiga daawaday qadiyadii waa dhamaysatay. Dadaa hadda 2020-gan u doodaayo oo qadiyadan markaa soo diyaariyeen raanta YouTube-kan ka helay qadiyadan, to be honest, commentyada dadaa waxaan arkayaa ayada difaacayo dhahaayo victim waaye, waa la dulmiyey, dulmana waaye afaarahaas. So adiga daawaday qadiyadan say kuula egtay naagtan in la dulmiyey may kuula egtay? Ani hodanaha ra'yigayga sida qadiyada loo soo bandhigay hadday tahay, dabcan ayadaa wax dulmisay, ayadaana ka dambeysay in ninkeeda la dilo. Laakiin waxaan ku darsan lahaa inkastoo ay dulmile ay tahay ninkeedii dishan oo waxba u geysanin, haddana 20-30 sano ayay xirneed, yacni cimrigeedii laba jibaar waa ku qaadatay jeelka. Xilligan 60 jir kama yara, yaa kama yar 60 jir. Okay, waxaan dhihi lahaa 31 sano ee xiratay is enough in layska soo daayo oo yacni buugga naxariista loo baaro ayaan ani hodan ahaanteed is dhihi lahaa. Adiga daawade laba soo sheeg, ko maayada wax dulmiday mise beri waaye, labane ma ila qabtaa ra'yiga in la soo daayo maadaama qadiyada noocana aan soo aragno. Qofka ugu xun ee la xukunka ugu xun ee qofka lagu xukumay waxa weeyaan 20-30 sano iyo 30 sano samaha daawade. So 30 sano ayada waaba dhaaftay, 1 sana 30 kii u dheer, 20-30 sano ay xirantahay in layska soo daayaan qabiilahay. Adigana ra'yigaa qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaa idinka codsanaya inaa marxuumka iigu duceysaan inuu ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiyo, kitaabkiisa midayda ka siiyo, jannadana nagu kulmiyo. Allahuma aamin ya rab. Please like iyo share taanaga ilaawina. Intaan ka kulmayno video-gan video lamid anoo walaashiin hodan waxaa idinkaga tagaya. Fi amaani.